Fursabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fal iyo Mayrka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta si wada jira xariga uga jaray waddo hal kiiloomitir ah oo dawladda hoose degmada Ceer Gaabo ka hirgelisay xaafadda Golise magaalada Ceer Gaabo waxana dhismaha waddadaasi ka qayb qaatay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaag ugu horeyna waxa dhismaha waddadaasi xariga laga jaray maanta faahfaahin ka bixiyay Mayrka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Fursabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fal hal kiiloomitir maanta dhammaaday ee aynu fulayno waxaan isla kaashanay labada ganacsade ee la yidhaahdo Ibraahim Maxamuud Maxamed Caalanle iyo Ibraahim Sheekh Axmed Yuusuf oo ku magacdheer Gulcaanood. Runtii labada ganacsi ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa markii ugu horreysay oo hal kiiloomitir ganacsatadu ay ka qaadatay door dhexaad. Haddii aan ka warramona 160 iyaga bixiyey, waxaana rajaynayaa ganacsatada kale inay ku dayato sidoo kale. Adalaale ciddii diyaargarowda guddoomiye oo saasoo kale u soo banbaxda, waxaan diyaar u ahay inaan siino haddana golaha deegaanka, nacdaadka iyo wixii annaga nagu xidhan aanu siino oo fududayno oo u keenno ayaan diyaar u nahay. Laakiin nasiib darro waxa weeye ninkii lacagta jeebka ku haya waxaan aan quurayn meelahana ka yiraahdo xaafad bar sameynaya ka aqbali mayno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa injineerada waddada dheer iyo shaqaalaha wakaaladda Road Authority oo runtii aad iyo aad nooga gacan qabatay shaqaalaheeda ilaa maaliyaheeda ilaa wasiirkana ay noo ogolaadeen oo walba noo quuraan. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin, waan u mahadnaqayn. Waxaan u mahadcelinayaa golaha deegaanka, meeyirka iyo golihiisa deegaanka oo runtii wadooyin badan ka sameeyey magaalada oo talee u dambeysay iyo ganacsatada ganacsada Caalanle iyo ganacsada Godcaanood oo labaduba iyaguna maalgeliyey oo ka qayb qaatay dhaqaalaha lagu sameynayo halkan kiiloomitir. In la weydba meeyirku iyo golihiisa deegaankuba muddooyin badan bay magaalada ka sameeyeen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqayaa in ay miisaadkoona xasilaadku Alla ugu daro. Aniga waxay ii tahay run ahaantii sharaf iyo karaamo intii aan imi magaalada ama gobolka hal taako oo wada ama ilaahay waa gallad Ilaahay, iyagana Ilaahay baa u fududeeyey. Run ahaantii maantana dee wadarkiisan daafaha oo dhan waa waxay imika sameeyeen iyo wax dhowaan u qorshaysan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada kale ee gobolka ama degmada Ceer Gaabo caasimadda ku nool sida Godcaanood iyo Caalanle oo kale ku dadaala oo laamiyada. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceer Gaabo.